السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سو ogsoontihiin waxaa horaantii bishan lagu guda jiro adiga ilaa afartii bishan bilaabmay oo furmay waxa loo yaqaano DV lottery amaba diversity visa lottery oo lagu tago waddanka Mareykanka. Waqtiga nasiibkaas oo Soomaali fara badan ay xiiseyso ama dunida dacaladeeda dadyo fara badan kasoo dalbadaan ayaa wax lagu qaataa dadyo gaadhay 55,000 oo qof oo ka kala socda wadamadii 10 sano u dambeeyay ama baan dhahay 5 sano u dambeeyay waddankaas soo gala ugu yaraa. Tusaale ahaan marka laga hadlo Soomaalida oo kale inta muhaajir ee u hijroota waddanka Mareykanka way ka yar tahay marka la barbar dhigo Hindida iyo Filibiinka amaba Canadianka tagaya waddankaas. Salaajigeed si dadkaas yani muhaajiriinta ah ee fursadda yar u haysteen wadamada tagaan sabab la xiriira ama waddankooda ama baasaboorkooda amaba xirfadooda aan dhahe ayaa waxa la siiyaa chance ay waddanka ku iman karaan kaga shaqaysan karaan kuna soo bixi karaan dhaqaalaha waddankaasi Mareykanka. Marka ugu yaraan sanadkii 55 baa la qaataa waddan kastana waxa la siiyaa ugu badnaan 7% 55 oo noqonaysa in waddankiiba adiga laga soo qaato dadyo tiroodu gaartay 3,850 qof oo markaas loo garanti gareeyo imaanshaha ama fiisaha lagu soo galayo dalkolka oo ah waddankaasi Mareykanka. Sanadkan wuxuu furmay afartii bisha waxaana jira dadyo fara badan oo Soomaalida oo san sheegay xiiseenayay in xareeyaan lotteryga amaba bilaabay xareynta DV lotteryga. Okay, so hadaba iyo maadaama ay furantay oo DV lottery ay furantay waxa jira waxyaabo fara badan oo scam ah amaba aan dhaho tuuganimo ah oo la xidhiidha dadyoga ka ganacsanaya DV lottery. Qaarkood waxay isku dayayaan in ay ka iibiyaan website gaar ah inta farsamaystaan ay kurahaan waxaanu ka iibinaa DV lottery amaba chance fara badan ayaan ku seenaynaa oo kugu soo baxo fiisaha waddankan. Laakiin xaqiiqada jirta waxay tahay ma jirto haba yaraatee cid aan dowladda Mareykanka ahaan oo waliba computerkaas ahayn oo ku doori kara amaba ku saari kara DV lottery. Khaladaadka kale ee aan ku arko marka dadyoga xareysanaya DV lottery waxaan weeyaan waxay sameeyaan waxay ku calcaliyaan yani applicationka iyaga oo 3 4 5 jeer xareysanaya oo isla bal chance-kaaga lagugu dooranayo habato. dadyo kalena waxay sameeyaan lacaga ayay ku bixiyaan wax bakhtiya nasiiba oo hubin oo ay leeyihiin okay maadaama waxani uu yahay DV lottery waxaan rabaa inaan xareysto oo aan nasiibkayga ka qaada laakiinse waxaan doonayaa inaan chance-ka aan ku guuleysanayo aan maxaa tala badiyo. waxa muhiim ah marka DV lottery xareysanaysid inaad markasta aad akhridid instructionka iyo waxyaabaha lagaga baahan yahay iyo sida aad u xareysanaysid. uma baahnid inuu qof ku xareeyo aamin haddii aad lacag ku bixinaysid in DV lottery lagu xareeyo oo aad qof hire gareynaysid amaba aad lacag siinaysid okay aniga waxaan rabaa inaad iska nasto inaan waxaan la xareeyaan doonayaa la soco markasta waxaad diyaacaysaa fursadaada waxay sababtoo ah waxaan hadhow meeshan aad ku qortay liiskan aad ku buuxisay waa lagu weydiinaya hadhow doon haddii markaa khalad ka imaado oo la arko waxa meesha ku qoran iyo waxaad sheegaysaa inay kala duwan yihiin you will be disqualified waa lagaa reebayaa oo fiisa laguma siinayo. salaajigeed waxaa ku wanaagsan haddii aad yani muuqaalkan daawatid oo dhamaysatid barbilow ilaa bardhamaad waxaan hubaa in adiga oo awoodaya oo yani khaas iskaaga ah inaad xareysan kartid DV lottery adoo cid u baahnayn. kaliya waxaad u baahan tahay in photo aad tagtid ka soo gashid sawirkaana si digital uga soo qaadatid. sawirka markaa waa inuu ahaadaa 51 times 51 millimeter amaba 2 times 2 inches. baasaboorka siiskiisa waa intaa kaliya intaa marka soo qaadatid waxaa u baahan markaa waxaan tagaynaa Google baan tagaynaa waxaan ku qoraynaa DV lottery. okay website-ka ugu sareeya ee ku taalo dvprogram.state.gov ayaad ku dhufanaysaa markaad ku dhufatid instruction-ku waa kan photo example-ku waa kan entry-gu waa kan stairs waa haddaad eegaysid keysand kore. so haddii aan dhaho instruction ka kan markaa saaray wax allaale wax lagaga baahan yahay wadamada eligible-ka u ah ama wadamada
cid laga soo qaadan karo ee sanadkan xareysan kara iyo wadamada aan xareysan karinba. So wadamo ayaa jira aan loo ogolayn oo aan xareysan karin sanadkan, sida wadanka Canada, Brazil, wadamo waaweyn. wadamo badankooda waa wadamo waaweyn. laakiin haddii aad tahay citizen Soomaaliyeed, taasuma inagana khuseysee waa xareysan kartaa. Congratulations. So haddaba markaad intaad eegtid photo example waa kan sawiraanta. sawirkaagu waa nusaan hada lama rabo sawir aad ka qaslaysid. No, qosol lama rabo, afkaas oo kala qaadin. lama rabo sawir aad muraayada gashan tahay. lama rabo sawir shadow leh, sawir background-ku color yahay. sawiraanta yani sida halkan kaaga muuqata waa inuu ahaadaa sawir wejigaaga muuqanayo, iftiinku hayo, aan maxaa ahayd tore bahasha lahayn. sawirka waanu in kala raadaa, in focus waanu hadaa wejigaaga aanu shaaca ka sokaynin. waa inuu maxaa sawir la qaaday 6 bilood ay ugu dambeysay. hadhow tiro qofka bini'aadamka wuu isbeddelaa. yani si sawirka haddii hadhow tole marka meesha tagto lagu qofkan adiga maahan lagu odhanin, make sure in sawirka iska qaadid markaad xareynaysid. background-kaagu waa inuu ahaadaa clean white or off white background, waa inuu ahaadaa caddaan. sawirkaaga wejigaaga furan in laga wada qaaday. neutral face expression, adigoo indhaha furan yihiin oo caadi wejigaaga yahay, xanaajinaynin, qaslaynin, dhoola caddayn yar waa caadi. iska qaad dharkaaga maalin kasta xidhatid, yani suudkaaga, dharkaaga, saraawiishaada okay weeyaan. ha xidhanin koofiyad, ha xidhanin wax madaxa ku fargareynaya. haddii aan xijaab ahayn, xijaab waad xidhan kartaa. or hairline, yani waxyaabahan meelaha lagu xidhee maxaa la dhahaa I don't know, band iyo waxsaas kale amaba headband. haddii aanad diiniyan u xidhan, marka haddii aad diiniyan u xidhanaysid okay way waa xidhan kartaa. sidoo kale headphoneska iyo airpodska iska saar. waxyaabaha sanka lagu durto iska saar. eyeglasska iska saar, yani muraayadaha indhaha okyaalaha iska saar. haddii aad xidhatay hearing device, sida waxyaabaha qof dhaga culus tahay oo dhegta wax ka shatid okay way taa haysan kartaa. inta ugu muhiimsan waa intaa. marka waxaan hadda gudagalaynaa xareynta application-ka DV Lottery. halkan baad ku dhufanaysaa waa barta greenka ah. website-kan haddii aad soo gashay dvprogram.state.gov, make sure inaad calaamadda taabatid, bookmark siisid, sababtoo hadhow toole markaad xareysatid waa meesha aad ka tixraacanaysid application-kaaga. oo hadhow toole check status-kaasaad tegaysaa. bishu markay tahay May 4 2024, sanadka dambe bisha 5 4 ilaa September ama bisha 9 30 2025 inta u dhaxaysa, halkan ayaad ka eegaysaa application-kaaga in la aqbalay oo selected aad tahay inaad selected. haddii aan lagu select garaynin sanadka kale aad isku soo daysaa. marka hadda waxaan bilaabaynaa application-ka markaan bilaabayno xarfahan buu inoo weydiinaya. xarfahan marka waxaad leedahay 6 N 6U 3P. submit waad leedahay. bismillah. family name markaan weydiiyo, family name waxaad tidhaahdaa iska dheh Faarax, magacaagana Cabdi, aabahana Katito iska dheh Katito. sababtaa waxaan iska leenahay si sample un baan u xareynaa. nin baad tahay, dhalashada bishii labaad dheh 20-keedii dheh 1996 dheh. magaalada ku dhalatay waxaan leenahay Muqdisho, sababtaa Soomaaliya ku xareynaynaa. country-ga ku dhalatay Soomaaliya dheh Soomaaliya. halkan markay timaado are you claiming eligibility based on the country where you born. halkan waxaa lagu weydiiyey su-aashan ma waxaad ku xareysanaysaa waddanka aad ku dhalatay. haddii waddanka aad ku dhalatay aanu eligible ahayn, tusaale ahaan dhaho waxaa ku dhalatay waddanka Canada ku dhalatay, waxaad rabtaa inaad Mareykanka DV Lottery xareysatid, marka Canada oo kale uma aha eligible oo uma banaano, ma awoodaan ku xareystaan DV Lottery. si haddii hooyada iyo aabaha Soomaali yihiin waxaad leedahay no,
mayaad leedahay marka sida hooyada iyo aabbaha positionkoodii ayaad ku xareysanaysaa markaas dabeedna halkan ku dooraysaa Soomaali waddan eligible aad dooraysaa so micnaha guud halkan haddaan soo koobo waxa weeye waddankaad ku dhalatay haddii aanu eligible u ahayn inaad xareysatid DV Lottery 2024 waxaad ku xareysan kartaa DV Lottery-ga waalidkaaga oo iyagu haddii waddan kale oo waddamada eligible-ka ah ay ku dhasheen tusaale ahaan aduu Canadian baa tahay hooyada waa Soomaali aduu eligible uma tihid halkii hooyada ama halkii aabbaha ayaad ku xareysan kartaa anyway Soomaali baa tahay adigu Soomaali baa ku dhalatay yaasre marka sawirkii baa sawirka waxaa lagaa rabaa instructionkiisii inuu meel cad background cad haysatid 2x2 ahaado sawirku high resolution ahaado 300 megapixel okay sawirkan dooranaa marka ninkan caddaanka isku soo qaadanaynaa wakaa sawirkiisu si fiican baa wejigiisa la arkaa in care of optional iska dhaaftaas address 1 address 2 iskaga tag postal code ma lihide waa Soomaali postal code male magaalada waxaan leedahay Muqdisho no address 1 ka waa laynooga bahay qasab way taas marka waxaan leenahay waa bari xaafadda waa bari ama halkan xaafadda ka siraac waliba degmada hag sorry reer waa bari hale hada degmada waa bari magaalada Muqdisho banaadir Soomaaliya inta markaad ku qortid waddankaad sii dooranaysaa marka saan kuu sheegay adigoon Soomaaliya joogin waad xareysan kartaa oo waddan kale adoo joogo laakiin dhalashada Soomaali tahay waad xareysan kartaa marka waddankaad ku nooshahay way bartani waddankaad ku nooshahay addresskaad gelinaysaa waddankaad ku nooshaad gelinaysaa postal code-kaad gelinaysaa wax kasta that's it halkaad maanta ku nooshay waa kan haddana isla Soomaaliya undhe Soomaaliya marka dhahdid lambarkaaga waa optional ka goodob email address waa muhiim emailku hadduu addresskii muhiim yahay waxaan leenahay waxaan gelinaynaa emailkaaga kan gelinaysaa halkan haddana waad ku celinaysaa marka copy paste inaad dhahdid iska ilaali sababtoo waxa laga yaabaa inaad wax qalatay mar labaad caadi u qor geli markaad gelisid waxbarashada halkii ugu sarreysay aad gaadhay marka waxaan leenahay high school degree maska leenahay waxaan leedahay halkan waxa lagu weydiiyey ma waxaad tahay scabula tahay ma waxaad tahay xaasle laakiinse xaaskiisu aanu haysan waddanka dhalashada waddanka Mareykanka amaba aanu ka haysan deganaansho iqaamad waddanka Mareykanka mise waxaad tahay xaasle xaaskiisu ay haysato dhalasho Mareykana amaba xaaskiisu haysto iqaamad waddanka Mareykanka ma waxaad tahay qof la furay halkan iyaduna ma waxaad tahay qof laga dhintay oo carmalkaas amaba garoob laakiin kan adoo qof laga dhintay ama qof waxaad tahay legal separated dad kala baxsan yani isqaba laakiinse kala nool marka waxaan leenahay scabula iska leenahay halkan haddaad markaad scabula tahay carruurta halkan ku darsan karta 5 2 3 kolba haddii kalena zero baad iska tagtay oo ka boodi kartaa next baad leedahay marka intan waad soo dhamaysay make sure sababta kulli ku soconaya marka inta marka buuxsid continue waad leedahay good mar hadduu qaatay sawirkan uu ogolaaday ka dhigan tahay so intaanad apply garayn ka hor waxaad leedahay go back to part 1 baad leedahay haddaad wax qalatay inta waan tubsaa magacaagu kan ma yahay magaca aabaha kan ma yahay waxa leeyahay last name-ku marka waa magaca awowga kan ma yahay magacaaguna kan ma yahay aabaha magaciisu kan ma yahay kan genderkaagu sax ma yahay dhalashadaadu sax ma tahay magaalada ku dhalatay sax ma tahay waddankaad ku dhalatay sax ma yahay waddankaad ku dhalatay maxaa toolay waddankaad ku xareysanaysid yani waddankaad ku xareysanaysid eligible ka u ah kan ma yahay sawirkii ma gelisay yani addresskaaga ma gelisay haddaan address lahayn markaa degmada magaalada gobolka iyo waddanka maxaa tira waddanka haddana halkan maad gelinaysaa haddana halkaa ka tegi kartaa go back baad odhan kartaa kaa kasoo fasaxi kartaa marka uma baahnin mar haddii waddanka bartan Soomaaliya gelinayn halkaa uma baahnin so waan kasoo masaxi doonaa emailka intan kalena sax tahay marka halkan waxaan leenahay go back to part 1 hal mar baan dib noqonaynaa so marba haddii aynu halkan Soomaaliya dooranay uma baahnin maxaa ahayd hore Soomaalida barta ku taal banaadir that's it enough continue baad leedahay marka print marka waxaa la sorry waxaa taabanaysaa continue marka tahay wallahi waa intaa gebigeeduba
waa kan intrigaaga waa la helaa lagu yihi confirmation kan baa lagu siinaya marka confirmationka waa numberkaas hadhow waa muhiim marka aad eegaysid يعني hadhow toole inaad selected tahay inaan lagu guuleysan marka kan inaad haysatid waa muhiim marka ama screenshot ba ka qaadan kartaa ama print ba oran kartaa print marka dhahay sano kor kugu saf rasmiya hadhow toole marka waa muhiim waa inaad meel ku xafidataa si aad hadhow toole u ogaatid in lagu doortay in kale sababtaa iyagu kulma soo xiriiraya dadkani ma kayr garanaya haddii aad lagu doorto oo selected aad tahay waa inaad adigu raadsataa wixii adaa raadsanay dadaalkaaga rabaan inay ku arkaan waxayna doonaysid oo ay kaa go-an tahay ma rabaan inay ku raadiyaan iyagu anyways intaas weeye gebigeeduba markaad dv lottery xareysanaysid gebigeeda waxaad baahantay 5 daqiiqo oo waqtigaaga marka sawirka heshid haddii muuqaalkan uu soo gaadhay oo aad information muhiima ka heshay fadlan waxaan kaa codsanayaa inaad share siisid channelka subscribe saartid si insha allah hadduu ilaah ka dhigo aan ugu kala faa'iidaysano muuqaalo kuwan oo kala ah oo iyagana insha allah hadduu ilaah ka dhigo aan soo gelin doono iyo wixii allaale wixii bulshadeena faa'iido leh waxay ka tagaan inta ka horeysa assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu mahadsanidin u share garay videogan asxaabtaada kale ee xiisaynaysa dv lottery nasiib wanaagsan dhammaantiinba assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu